السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتو وناكسن خيارتنا دعوانا إساي إذي الكيم با ميل كستو أجوكتان كشور دوادا مركلة يوميتك ميدا برنامج دينا ندار شو مانتا وامال النمو أربعة تاريخ دونا واسدح يالباتن كبشة أغسطو سنة كالباكون يسدح يالباتن برنامج كينا وحانو إذي كوغفا فاهن دونا أريم مهيمة أو كسابسن حالات دوادا كنايجر هوبكا oo farsameeyo turkiga gaar ahaan diyaaradaha liiraado berqadar ayaa noqon doona kuwa difaaci doona dadka muslimiinta ee wadankaasi Niger si ay uga difaacaan hororka soo socda ee faransiiska ee ku doonayo hub inuu dhaqaalahooda iyo nacdantooda uu ku gurto hadaba sidee arintani u dhacaysa maxaa ka jira wararka sheegaya in hubka turkiga iyo hubka faransiisku ay isfarasaari doonaan hadaba tafaasiil iyo xogo laga qoray sheekadan ayaanu barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa safari rimid waxay ka caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibada ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay ilaa iminka wadamada ay xawaaladda kuugu diri karto waxaa ka mid ah kenya soomaaliya uganda jabuuti ethiopia sudan south sudan tanzania iyo turki qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda xawaaladdan waa online kulanti wanaagsan ikhtiyaaray mar kale meel kastoo aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijyadii aan idinkugu talagalnay maanta oo arbaca hadaba barnaamijkan waxaynu ku faaqidaynaa arrin ku saabsan xaaladda waddanka Niger hadaba sida aad ogeydeen waddanka Niger waxaa qabsaday afgembi afgembiga waxaa ku qabsaday ciidamada militariga dowladdii waddankaas waa la riday nimanka afgembiga waddanka ku qabsaday dowladdu waxay ku eedeeyeen in macdantii waddanka iyo khayraadkii waddanka iyo wax walba oo waddanku lahaa ay gacanta ka saareen oo ay u gacan geliyeen Faransiiska haddaba shacabkii oo dhan ayaa kacay waxay la safteen afgembigii waxay diideen inay soo noqoto dowladdii uu hoggaaminayay Maxamed Bazoum si kastoo ay tahay Faransiisku waxaa laga soo saaray go'aamo la leeyahay waddanka ka bax heshiisadii dowladdii hore ay kula gashay oo dhanna waa la joojiyey isaguna wuu diidan yahay wuxuu leeyahay dowladdii horaa sharci adigu waxba iima diidi kartaan 1500 oo askari oo Faransiis ah Niger jooga ayagana waxaa loo qabtay 3 bilood inay waddanka kaga baxaan Faransiis wuxuu ka shaqeynayay wadamada la yiraahdo ECOWAS ee galbeedka Afrika ee deriska la ahaa Niger sida waddanka la yiraahdo Nigeria, Senegal, Ivory Coast, Ghana waxa kan in inta la isku soo daro ay markaa xoog ku soo celiyaan dowladdii hore taas iyaduna way adkaatay Faransiis wuxuu isku dayay saldhigyo Mareykanka uu ku leeyahay isaguna waddanka Niger inuu kaashado oo hawsha ay wada qabtaan Mareykanku waa uu ka gaabsaday macallinka weyn wuxuu yiri aniga hawsha hadda ma galayo haddaba Faransiisku waxa uu markan doonayaa iskii inuu u weeraro Niger haddaba idaacad ku hadasha afka dowladda waddanka Algeria ayaa waxay qortay shalay waa tahay idaacadda dowladda Algeria afkeeda ku hadasha waxay leedahay Algeria waxay diiday diyaaradaha Faransiiska inay u ogolaato inay maraan hawada waddankeeda si ay markaa faragelin ugu sameeyaan oo ay u duqeeyaan waddanka Niger dhanka kale idaacadda Algeria waxay leedahay taa beddelkeeda dowladda Morocco ayaa ogolaatay in hawadeeda ay markaa mari karaan diyaaradaha Faransiiska waa cajiib waddanka Algeria wuu diiday dad muslimiina inay gaalo dul marto ay duqeyso ma suuragalayso ma jirto waxaas Faransiiskii marka waxay la hadleen Morocco Morocco iyo Algeria marka waa daris laakiin Algeria waxay ku beegan tahay Niger Algeria haddii ay ogolaato in dusheeda la maro Niger la tagayaa laakiin Morocco haddii dusheeda la soo maro Niger lama tagayo waxa u dhaxeeya waddan la yiraahdo Mali Malina wuxuu ka soo horjeedaa faragelinta lagu sameynayo Niger ka soo horjeedaan
marka waa isbahaysi Niger military ga haysta military ga Mali haysta midka Burkina Faso waxa uu isku xadeeyay marka ay tusu marka hore qariidada waddanka Faransiiska diyaaraduhu markay ka soo baxaan hadii Algeria loo ogolaado toos ay marka waa kara meesha falaartu ay ka soo bilaabaneysa waa Faransa waxay marka soo dulmareysa Algeria kadibna Niger ee joogtaaba way duqeynayaan hadana way laabanayaan marka markii loo diiday marka arintan ayaa dhanka kale waxa ay tusay khariidada Faransiiska markay diyaaraduhu ka soo baxaan waxay iimaanayaan Morocco oo dhinacan ay iimaanayaan kadib waxay noqonaysaa marka inay soo dulmaraan waddanka Mali Malina waxa waaye waa saaxiibka Niger way diideen marka waa sheeko marka Faransiisku way ku adkaatay marka warar baa marka waxaa laga soo xigtay saraakiil Faransiis ay leeyihiin Mali ma diyaaradaheena celin kartaa Morocco aan tagaynaa shidaal aan ka qaadanaynaa Mali aan kor maraynaa Niger aan soo duqeynaynaa kadibna waa soo noqonaynaa waa soo maraynaa mana Mali aan celin kartaa ninka marka militariga Mali haysta ayaa wuxuu yiri Mali miidin celin kartaa miya maya shir jir ayduu qabtay ayay tusa sawirkiisa waa yaabaysaan waa kan ninka maamulka waddanka Mali hadda madaxda ka ah shir jaraa'id uu qabtay shirka jaraa'id waxa uu dhinaciisa dhigay diyaaradda la yiraahdo Barqadaar ee Turkigu sameeyo ayuu dhinac dhigtay isaguna shirka jaraa'id ayuu qabanayaa wuxuu leeyahay Mali ma ahan waddan sida aad moodeen ah annagu waxaan haysanaa diyaaradahaas ayay tusu marka diyaaradaha Mali ay haysato ay Turkidu ka iibsadeen halkaabay u safan yihiin waa kuwan marka Faransiisna wuxuu neceb yahay Turkida hadii hubka Turkida halkaa yaala liraa uu ka cararaya sababtoo ah taariikh dhacdaan idinkaga sheekeynaya taariikhda marka waxaa la isku helay Liibiya hubkii Faransiiska iyo kii Ruushkaba way ka adkaatay diyaaradan Turkida Faransiisku wuxuu keenay markab dagaal wuxuu ku soo dhaweeyay xeebaha waddanka Liibiya markab dagaal oo Turkidu leeyihiin ayaa isna xilligaas halkaa yimid kii Faransiiska waa shaqayn waayo waxaa laga damiyey elektroonigii oo dhan dab aa la siiyey marka Faransiis waa neceb yahay marka markii ninkaa shirka jaraa'id uu qabtay oo diyaaradda agta iska dhigay waxay noqotay marka in loo feysteenayo oo loo kala baxayo diyaaradaha Turkiga iyo waxa Faransiisku u la yimaado wuxuu xataa yiri haddii aad isku daydaan inaad xoog ku dulmartaan hawadeena waa soo rideynaa diyaaradihiina midda kalena ciidankiina Niger jooga 1500 saldhigyadiisaan duqeynaynaa u dhahay ninkan marka Mali haysta caadi maaha mana la faragelin karuu dhahay waddanka Niger Faransiis annaga waa ceyrina iyagana waa ceyriyeen ha socday dhaheen banaanka ha naga maro marka waxaa la leeyahay marka nimankii waxay waceen Faransiiska ahaa ninkii Erdogane waceen waxay yidhaahdeen sidee wax u jiraan wuxuu yidhi annaga dee shaqo kuma lihin diyaaradahan waa iibinu dhacnay waa u tababarnay maaliya haysata maalahadishid maama la hadlayo dhaanin ma waxaa la hadlaa diyaaradahan celiya dad muslimiina halallaya ma jirto dhahay marka waxaa leeyahay marka asaga laftirkiisa odaga Erdogan ayaa wuxuu qabaa fakara inaan la faragelin Niger maalin hore wakaaladda wararka Anadolu ayaa waxay qortay inuu leeyahay annagu ma ogolin waxa ay wadaan ECOWAS ee ah xoog in lagu maqooniyo afgembiga ma jirto leeyahay afgembi ma ogolin waddanka in xoog lagu maamulo ma ogolin dimuqraadiyadda in la soo celiyaa rabnaa laakiin waxa meesha ka socda ma ogolin in xoog wax lagu sameeyo in xoog dadkaas hantidooda lagu qaato ma ogolaanayn u dhahay waa tahay marka sheekadu marka halkaasay maraysaa waa cakiran tahay meeshii ugu xumeedee mare waxaa la leeyahay waxaa suuragal ah hubka Turkida iyo hubka Faransiiska inay halkaa isku fara saaraan
ودغان ليس كغراو شيكدا كلا خيسه له وحي تاي نيمكن روشكا لفتيركودو مالي يا بوركينا فاسو وي دغين ديارادا دغالايسيين قتالا حب او لوولا ديررو دياراده هلكا جيين نيكي حتى فاغنر مدحدا وها جبهدي او اسكو دايسي افغانبيغا روشكا روايد انالوجيلاي ايا وحالي هادا افريكو تغي ديارادا وحكا قادي اساقا ايا خوب فرابادان ايا ايدان فاغنرا موسكا كقادا الوليهي وحي جيسي محوا اها سوريا سوريا كسوب بحدي ادانا مالي مركي اوور دبيس مالي وجوغا اللي مركا سيكادا سا مركا اصعوتا وحالي ليهي نمكي نيجر اها هادا معنويا اما نياد اهان اي اي اوود يشين ملتري قودي سوابتو اه لنا عوال با وحي كهلين دفاع وحا دفاعية تركي وحا دفاعية روش وحا دفاعية دولة ده الدرس كلا اه مالي بوركينا فاسو ايو جيني كونوكري ودما ده سوء نوي دفاعية مركا نمكي اكواس اها قلبيت كا افريكا ايه قلبيت كو اي قدال كريحيين قاران فرانسيسكو قب قب تو دي ويرات واهن جبينا ميسكي نو سارن تاي فرقلينا سمايا وركلية ودان فرقلنا دا سمايك استان واكاس كالاية مادالين بيها دا كعبيسان ماشان ايدي تسو هوينكا ودنكا نايجر هنتي ادبان وغان بصيرا هوينكاس مروال بويدو عيستان مضاهراتي اسوغو سو بحان وحي دي ديهين كوميسيكا فرانسيسكا ودنكو دا ايه هنتدو دا انو قرتو يغو سيقوني او بنام بحان مالمي اسبالان سادان و ايه نهدان مالمها سان بنام بحينا رقا مرح قلان مركا وهوين وراكسن وضد مسلمين ووضكو ذا اسك الدفاعية نما كان فرانسيسكا هوركا اي بحالدا اي ربا الي خيراتكو ذا عران اي قاتان اي اسك عليني هاتوا برامج كينا قيبتا ايان كسو كوبيناق وقيبتي اقول ريسي ماتو اربعة برامج داني ذا كوكو تلقلي هاتوا برامج كا انتا ايو كودنجي كودنجي هاي فضلا انتا ذا كبحن هاي لوبين ان اللي قريسو اشير قريسو برامج كوا نو مهم هذا تروح سبته يوتيوب كسب سكرايب صار هذا تروح سبته فيسبوك أنا فلو غري أنت عن مركز البرنامج ده إنه كل ما إنه ملك استوى تجوك تانس هذا صوص هذا يبرنامج كله نبتقليه.